مناسبة أنه واحد من لوجود بالدقي حسك معلن تدني يرد أدونك أو يسوق من قابس وزارة تدني يرد عيارة حكومة الصومالية يا مان تلوق بتي مجلد مقدسة عاصمة الدلكة حسك مناسبة أنه يا واحد كغيب قلي وزيرك وزارة تدني يرد وزير كحجينك وزارة وزير دولة وزارة قاشان لقى حكومة الصومالية حلبانك ترسن قلها شعبك تدني يرد يسوق جرا رج يدمر يوم ارتشرف قلي ugu horeen madasha munaasabadana ayaa waxaa daafuray wasiirku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya xilbaan maxamed abdulqaadir jeego isagoona ku dheeraaday muhiimada maalintan iyo wax loogu baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan wajahaya duruufaha kala duwan waxa maanta ku faraxsanahay inaan goob joog ka noqdo xuska dhalinyarada adduunka 12 agoost oo maanta ku beegan tahay tan waa hambalyo markaan taasiida aan ka soo dhamaano waxa aan kugu hambalyeynayaa maanta inay tahay maalinta dhalinyarada adduunka barnaamijkeena waa inuu furan yahay muxuu ahaa waxaan iman doonaa ilaaha duu yiraahdo wasiirka oo xiri doono laakiin furitaanka lahaaniga barnaamijka waa inuu furan yahay dhalinyaro munaasabadan inay waxay ahayd meel weyn aan ku qabsano laakiin xilliga iyo xaaladda jirta iyo wacyiga wadanka maanta uu taagan yahay intaan ay noqotay sidoo kale waxa goobta kelmado dhiirigelin iyo dardargelin ah ka jeediyay qaar ka mid ah xilibanada iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka maanta waa maalin aniga muhiim ii tahay oo inaan ka soo qayb galo maalinta dhalinyarada adduunka sababtoo ah waxaan soo haystaa inaan nahay dhalinyaro marka maanta maalintiina maahane inay maalinteena tahan rajeynaya haddii Ilaahay raali ka noqdo hadal badan maanta ma lihi waxaan rabaa inaan farxaddan idinla wadaago sharafeena ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta waxaad tihiin horumarkii waddanka bulsho runteedaba haddii la rabo in la bedelo ama la rago waxaa wax laga bedelaa waa dhalinyarada waay waa ku mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa inta maanta aad inta ku fadhiisaan iyo in ka badan in dalkan aad wax u qaban kartaan dalkan markiisi hore sidaad ogeedeen SYL dhalinyaro anaga nala miday ahaayeen waxna way ka bedeleen ilaa heerkan ay soo gaarsiiyeen waxaan rajaynayaa idinkana maanta intaan in ka fiican inaad gaarsiin doontaan insha Allah maanta maalin taariikh la waayo waa maalintii dhalinyarada International Youth Day waayo maalintii dhalinyarada ee adduunka waaye dhalinyarada Soomaaliyeed bulshada marka la yiraahdana percentage-ka ugu badan waxa waa dhalinyaro waa dalkeena guuluhu soo gaaray iyo meeshaan hadda taagannahayna dadka soo gaarsiiyay xornimadii ilaa iyo haddana waa dhalinyaro waa wadanka mustaqbalkiisana dhalinyaro waa mustaqbalka hadda kan birto dhalinyarada waa marka dhalinyaradana waxaa laga rabaa waliba si gaar dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad ugu shaqeeyaan dowladdiska horumarka iyo hal-abuurka because adduunka marka la fiiriyo dowladaha horumaray caalamka dowladaha horumaray marka la eego number one waxaa horumaradaas keena hal-abuurada dhalinyarada ee keenaan ee kow ka tahay waxaan ku faraxsanahay inaan maanta u dubaldegayno maalinta dhalinyarada adduunka oo ku asteysan 12 agoosto maanta inaan u dabaaldegayno waxay noo sameynaysaa micno guud si guud dhalinyarada inaan halkaa imaano aan iska dabaaldegno micno nooma sameynaysa waxaa micno noo sameynayso inaan halkan maanta wax un ka kororsano dhalinyaradeena baahiyaha ay qabaan waan ka warhayna aadayn u badan yihiin fursadaha markasta sar ayan caalamka ka jirana hadda wuxuu leeyahay xilliyo xilliga hadda taagan waxaa taagan wax la yiraahdo sustainable development goals fursadahaas dhalinyaradeena ma ka faa'iideystaan sideese kaga faa'iideystaan waxay u baahan tahay maxaan idhaahdayay in ay taharajeenahay wax iska cad marka kolleyba boolosigeeda iyo hooleheeda waa arrimo dowladeed waaye laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay dhalinyarada inay iyaga ku dhoodo noqdaan kaba u soo jeeda inay waxyaabaha caalamka ka socda la jaanqaadaan dhalinyarada mar walbaba waxay u baahan yihiin iyo qof walbo Soomaaliya jooga mar walbaba in la xoojiyo in la dhiso heerka waxbarasho iyo wacyigelinta uu yeelan karo
inuu uga hortago caqabadaha uu iman kara dhanka caafimaadka ee qof kasto yaqaan xataa wuxuu u baahan yahay mar walba xasuusin maxaa yeelay bilaadanka iska mashquul badan yihiin laakiin mar walba haduu dhagihiisa ay ku soo dhacaan waxyaalaha dhibka u keeni kara caafimaad ahaan in ka hortaga u sameeyaan la xasuusiyo la baro ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xiliban Maxamed Barre oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in wasaaradda ay diyaar u tahay dhiirigelinta halabuurka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan u joognaa ama aan xuseynaa maalinta dhalinyarada caalamka waxaan rabaa marka fariinteeda inaan ku soo gaabiyo barnaamijkeena keliya inuusan noqonin xus dhalinyaro barnaamijkeena uu noqdo network dhalinyaro kulan walba la isugu yimaado waxa laga faa'iidaa ugu weyn inay noqoto isku xir dhalinyaro xirfado kala duwan leh aqoon kala duwan leh hadday marka targetkeenu kaas noqdo waxaan aaminsanahay maanta meesha ay dhalinyaradu joogto meel ka hagaagsan inay gaari karto gunaanad kowrkayga waxaan leeyahay maanta munaasabadan aan u sultannahay ah in dhalinyaradu wax badanaa lagu celceliyey aqoon ahaan iyo meesha maanta la rabo ama in dunidan maanta ay kasii gudbayso casrigii modelkii loo gudbaayo digital waxaan rabnaa inaan idinku bishaareeyo dowladdiina ama xukuumaddiina dan qaran inay iyaduna ay idinkaga horeyso halkaas qorshaha hadda socda NDB 9-ka ay la bedelay loo bedelay NTP National Transformation Plan qorshahaas macnaheedu marka waxa waaye inay xukuumadda idin soo sahmisay geedi iyo meel maanta meesha ay dowladnimadu harsanayso meel ka fiican marka cidda lala guuri lahaa ama guurin lahaa ama fududeyn lahaa howshaas aqoonteeda iyo xirfadeeda digitalizationka ku guurin lahayd ay ku tashanayso xukuumadda danqar waa dhalinyarada Soomaaliya marka waxaan rabaa warkeyga inaan ku soo gaabiyo dhalinyaro aqoonta iyo waayaha iyo waqtigaan haysano annagoo iskaashan inaan ka faa'iidaysano dhammaanteen isku duuban waxaan leeyahay hambalyo maalinweynahan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan aadan calaam TV ga Shabeelle Muqdisho isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaajkaaba oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka Al-Caasima